السلام عليكم. تعود يا صورة واضح تقار كينك سوق لاينا سوق وان سكن السلام عليكم فيسم رسول دو باي سوق واضح. السلام عليكم. نور عبدي السلام عليكم. سلام ابو سو دوادا قدومي جمال عليكم السلام ابو فيسو سعدية ايانتا قبلها صوغلو ما شاء الله فقي وكاقا ابو عليكم السلام from Switzerland قدومي جمال thank you. سلام سر ابو كاقا داي جابان يمين هبين وناكسن ها هبين وناكسن نينكي او دانو شام بنت وشيك جرا سوري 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 تليفون كا صود عين الدمية اللوبي السلام عليكم هانا دبو فمني سورا تنكيو صودو هذا اوكي تليفون كي جنا الدمية واي one second meel halka aan ka bixinayaa telefoonka hadii kale awl wada min jiray waa iluuga caawa maa musaay Hussein soo dhawow okay now it's better audu billah and oday kii u qaabilsanaa xoghayihii saxaafadda muxuu ahayto xukuumadda Donald Trump maanta is-casilay muxuu ahayto Sean Spicer ninkii la dhahayay lixdii bilood oo lasoo dhaafay ayuu wuxuu ahaa ninka uu ah gaashaanka dowladda Donald Trump been kastoo la sheegaysaa loo dhiibayay muxuu ahayto wax xabad kasto ay saxaafadda soo rido dadka ay soo ridaan asagay ku dhacayse marka asaga one thing uu ku fiicnaa laakiinse dadka markay beenta sheegayaan waliba gaar ahaan ay saxaafadda iyo ay ka shaqeeyaan oo muxuu ahayto ku jiraan saxaafadda waxay leeyihiin waji way gadiyaan wajigooda camal oo siyaasiyiin waayo dad kulul waayo oo dad beenta inay sheegaan ay aad ugu fududahay waayo oo dad aan thank you bio dad waxa waaye aan la akhrin karin waxay damacsan yihiin waxyaabaha ay ku jiraan oo kale laakiin Sean Spicer wuxuu ahaa nin inuu been sheegayo wajigiisa halkaas ay ugu qornayd oo ay aad uga muuqato kumana uu saficneen been sheega marka maanta ito ayuu is-casilay wuxuu isu casilaa layiri waxaa la magacaabay agaasimo guud oo asaga ka koreeya nin oo muxuu ahayto ku jiray dhanka bangiyada oo Donald Trump u qaabilsanaa muxuu ahayto lacag ururinta iyo fundraisingka ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha warbaahinta oo aqalka cad loo magacaabay ninkaas marka haduu maadaama asaga uu agaasime uu yahay wuxuu muxuu xukumi doonaa oo soo hoos galaya Sean Spicer an waxa iga dhici waaye waxay tahay Sean Spicer wuxuu yiri muxuu ahayto ninku malahan khibrad u malahan waxaan waligiis kamuu shaqaynin lacagta kaliyu yaqaanaa madaxweynaha dhanaan bikhibrad lahayn oo siyaasadda xabad ka ogeyn oo lix bilood u shaqaynaysay waxay noqotay ilaa hadda madax geli waaye wuxuu isu casilay ninkan khibrad uma lahan saxaafaddana ma yaqaano a meesha u magacaawday wuxuu ahayto marka see ugu magacaabi kartaa see aanan ninkaana u hoostegi karaa are you freaking serious like waxay igu noqotay wax excuse my language like waxay igu noqotay dadka dhanaa la yaabay intaas oo dhanaa been sheegaysay madaxweynaha u shaqeysay muxuu ahayto khibrad uma u lahan waxaan
haddana saasoo tahay waxa leedahay ninkan dartiis aan isu casilay ninku waxa waaye dadkii hore oo Donald Trump kasoo horjeedi jiray waaye laakiin hadda Donald Trump uu ruculeynayo maadaama uu madaxweynaha yahay adduunyada maanta jirta waagii horeeto waxa markii muxuu ahayto oo qof qof uu kasoo horjeedo oo kaleeto ama hadal in lasoo raadiyey noqon jirtay hadda wax social media la dhahaa jiro baraha bulshada kuwaas wixii aa 10 sano ka hor ku qortay waa lasoo saaraa maantadan waxaa dadka saxaafadda isla dhex marmarayeen muxuu ahayto wixii uu Donald Trump markii asaga Mitt Romney iyo madaxweynaha Obama ay tirtamayeen waxyaabihii uu ninka maantayto agaasimaha loo magacaabay uu Donald Trump ka sheegay maantadan waxaa soo sawiraa laga soo saaray sawiraa laga soo qaaday xitaa haduu tirtiro meelna ma caadeyso marka hadda waxaa waaye maadaama madaxweynaha yahay wuu soo dhoweynayaa saaxiibuu la yahay waxaana loo magacaabay agaasima ahaan waana dadkii kasoo horjeedi jiray oo weliba farta ku fiiqi jiray ninkan inuusan waxaana khibradu lahayn uusan waxba ka ogeyn waaye ninka loo magacaabay agaasimaha maantay uu Sean Spicer uu ka xanaaqay oo uu yiri anu ninkan kama hoos shaqeynayo oo muxuu ahayta ima ahaanayo ima xukumayo aniga boos ima ahaanayo ninkan saas darteed ayuu u tagay ayaa muxuu ahayta uu yiri laakiinse haddii uu dhihi lahaa aniga wax kalaan u tagay muxuu ahayta shaqada dhib badan waa qiyaasi kartaa qof aan siyaasadii waxba ka aqoonin lugtu qaadaba wax walaaqaya muxuu ahayto baaritaan FBI uu ku socdo Twitter muxuu ahayto telefoon smartphone haysto oo Twitter ka dhararsiinayo shaqeyntiisa aad bay u adag tahay sababtoo ah dadka saxaafadda ka shaqeeyo oo weliba xoghayaha u ah qofka siyaasiga ah muxuu ahayto wax adaa warka u toosinayo moogtaa warka u toosinaysa waxa dhihin su'aal hebel hadii lagu weydiiyo arrin hebla meel hebla anaga ka taagannahay qof hebel waa inaad muxuu ahayto soo dhoweysa qof hebel xoogaa waa inaan ka yara fogaanaa waa loo soo toosiyaa oo dadkan shaqadooda waxa waaye qofkan xiriirkiisa inay toosiyaan see loo toosinaa qof tallaabada qaadaba hadalkii aa sheegtay burinaayo marka hadduusan dhiikar ku dhicin ama madaxiisa uu dhiig ku shubin ama uusan waalanin Sean Spicer nasiib uu leeyahay waxa waaye aan madax geli karin madaxweynaha haba yaraatee wax muxuuta discipline ma lahan isma celin karo telefoonkaanu qaadanaa dhararagu ka siinaa waxaa laga yaabaa dadkan inay waxaan kasoo shaqaynayeen laba maalmood maalin iyo habeen aysan seexanin oy warkaan isku soo toosiyeen saxaafadii warkii siiyeen way hadleen markaasi waxay dhaheen saani anagana la tahay hal tweet uu asaga uu soo saaray oo kaba yarba muxuu ahayta 140 characters wixii oo dhan ka takhalusayo marka shaqeynta qofkaas aad ay u dhib badan tahay waa sidii adoo u shaqeynayo cunug laba jir camal ah cunug laba jir ah saddex jirka markii ilmaha ay yaryar yihiin ma waxba u sheegaysaa laba daqiiqo ka bacdi wixii way iloobayaan way soo ordayaan haddana waa lagu qeylinaa ama waxbaa loo sheegaa waa fariisinaysaa haddana way madaxay kaa qabanayaan it's just like that saasoo kaleeto waaye inaad u ahaato xoghayn saxaafadeed Donald Trump marka maanteeto muxuu ahayto wuu iscasilay ninkii wuu tagay wuxuuna isku casilay nin muxuuta investor banker ah oo bangiyada ka shaqeeya ayaa lagu bedelay oo laguma bedelin agaasima looga dhigay agaasima maadaama looga dhigay muxuu ahayto wuxuu yiri ani ninkan ma hoos tagaayo ninkan khibrad ma lahan that waxa waaye the most mind-boggling thing waxa ugu dhibka badan oo madaxaaga aan ka degaynin waaye inuu dhaho ninkan xirfad ma lahan ani marka uma shaqeynayo waxaan xirfad uma lahay madaxweynaha xirfad ma lahay anaga dhanaa bas dhex dhabaqsanayna qof xirfad u lahaa waxaan iyo ama yaqaano ama khibrad u leh ama soo maray ama kasoo shaqeeyey ma jiro marka adaa hadda muxuu ahayto soo orday imkaasa waxaa leedahay ninkan khibrad ma lahan waa iska tagay marka taasaa soo korortay haddana haddaayeyto maraan tugurir waxaa uga jeeday weli ma la xaqiijinin
madaxweynaha waa tan waxa ku socdo waxa la dhaho baaritaana ku socdo hadallo labadii maalmood saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay laisla dhex maraayaa jiray ah waxaa la yidhi looyarada madaxweynaha u shaqeeya waxay raadinayaan waddo ah siinaysa madaxweynaha awood u siinaysa in uu muxuu ahayto iska kansalo ama uu iska reebo baaritaanka rashiya ama ruushka oo asaga lagu haayo ama uu dadka dhaho hebel faraha laga qaado hebel faraha laga qaado hebel hala iska daayo hebel saan hala yeelo waddadii sharciyeed uu ku sameyn lahaa taas ayuu raadinoyaa muxuu ahayto maalmihii dhaweyta aad laisla dhex maraayay marka siyaasad ahaan ama sharci ahaan haddii uu hadda kabacdi uu wax ka sameeyo arrimaha ruushka madaxweynaha dharbaaxa aan weli ku dhicin ku dhacayso sababtoo ah nimankan jamhuuriga ah intay u gogol xaari karaan intay u suubaasalaaxi karaan ama iska deyn karaan way sameeyeen oo wax alla waxay sameyn karaan way sameeyeen xataa nimanaa hadda ka hadlay waxaa la dhahay ninki muller la dhaho baaritaanka wada iyo wixiisa haddaa isku taabatidaa la dhahay waxaa kusoo gaareysa waxaad tallaaban qaadaynaa oo consequencesa ka imaanayo waxbaan ka sameyn doonaa ayagaana majoritiga iskale nimanka oo meesha xukuma marka ayaga consequenceska ay qaadi karaan waxaa waaye way impeachment ay ku sameyn karaan way ceyrin karaan sababtoo ah haddii dimuqraadigaysa ninka arki karin oo ayagii o dhan ay hal isku yihiin qeyb ka mid ah republicankii ay soo jabto oo ay dhahda madaxweynihii ha la ceyriyo sharciyan ma sii joogi karo sababtoo ah saddex markii loo kala qeybiyo nimanka sharci dejiyaasha ay laba waa inay isku raacday in madaxweynaha meesha laga saaro dimuqraadiga olredi meesha waaba degan yihiin way joogaan republicankii qaar waxay leeyihiin haddaa isku taabato ninkan ama adhankiisa marto tallaaban qaadaynaa oo taasaynu tallaabada keliya qaadi karaan oo la taaban karo madaxweynaha ka qaadi karaan taas waay sababtoo ah hadda ayagaa meesha ninka ku haaya maadaama ayaga ay meesha ku hayaan haddii ayaga gees ka istaagaan meel cidlo uhuu soo istaagaa shanaaniganka-an iyo dhibaat waxaan uu wado iyo waxaan uu isku walwalaaqaaya dhanna ma shaqaynayaan hadda daduu isku hubaa dadaa daba taagan nimanaa muxuu ahayto meesha ku haayo nimankaas muxuu ahayto ayaa dib uga baxaayo oo ka dhaqaajinaayo marka taasna waa laisla dhex maraaya laakiin wax oo official ah oo weli si fiican usoo baxay ma ahan marka meeshay ka dhacdaan arkaynaa haddii aa la idmo aada u liiqliiqanayaa white house-ka donald trump aada u liiqliiqanayaa niman waxaa jira waxyaabaha xushmadda ilaaliyaa in waxa ay wax saxan ay yihiin ilaaliya xafiisaa jiro oo ethics office la dhaho ninkii xafiiskaas madaxda u ahaa wiig may ahayd mase laba wiig ka hor asna wuu iscasilay asagiina wuu tegey marka maalin walba qolo hor le ee seefta sii qaadoysaa sababtoo ah qof walba waxbaa soo socda daadka soo furmi doono ayaa laga kala cararooyaa ninkan mullerna waxa keliya mar walba soo noqnoqonaya ah waxay yihiin waa nin laga baqaayo waa nin asaga wuxuu aaminsan yahay iyo sharciga siduu u kala saari lahaa yaqaanaa la dhahay oo konton sano afartan sano waxaan kasoo dhex shaqaynayay marka madaxweynaha wuxuu rabuu sheegooya laakiin run ahaan markii la sheego he's really afraid of him aada uga baqooya madaxweynaha ninkan marka hadba waxbuu sheegaa muller san waaye wuuna og yahay hataabanina la yidhi ninkan waxa waaye haddana ninku waa republican laftarkiisa oo g o b waaye oo muxuu ahayto dimuqraadi waaye kuma marmarsiyoon karo oo ma dhihi karo ninkan muxuu ahayto wuu iga soo horjeedaa muxuu ahayto aniga xisbi ahaanuu iga soo horjeedaa ama saanuu yahay ma uu oran karo ninka waa republican asaga iyo ninkii horoo la ceyrinayo f b i da xukumaya james comey labaduba long time republicans ahayn weligood republican ahayn labadoodaba i think adi waqti dheer republican ahayn ma hubay inay weligood ahaayeen laakiin niman republicana oo la yaqaano waaye oo muxuu ahayto baarayaal ahaa intooda badneen ama lawyer meelka ahaa oo waxaan weligood kusoo dhex jiray waaye marka xisbi ahaan uguma soo gaban karo sababtoo ah ninkiyo asagu waa isku xisbi oo halkaas kuma gaban karo
waad hadlaa hadba wuxuu leeyahay saanay tahay waxaan muxuu haytay ninka saanu igu hayaa saanu yahay waxaasoo dhan laakiinse run ahaantii markuu loo eego Donald Trump uu ka boqooyaa Milan markuu wuxuu isleeyahay hubka ee hubiyaha uu soo wado goormuu dhici doonaa like mana hubi waxa oo uu baaraayo ninkan wax beri beri dambe soo baxaayo waa inaa ogaataa xasuusno baaritaanka waddanka wax dhaqso soo baxa ma ahan wax beri beri dambe lagu kala baxaayo ma ahan waqti fara badan galaaya sababtoo ah ninkan wuxuu rabaa inuu keena case haduu ihalaayo waayo waddanka oo dhan may adduunka dhana fiirinayo waxaanu kale wali ma dhicin adduunka dhana soo eegay Mareykanka iska dhaafe marka Mueller hadii uu case keenayo airtight case waa inuu keeno waa case hadii si kasta juq loo siiyo aan meel laga duleeliyo lahayn inuu keeno case noocaas oo saa isugu dubiridan oo meel laga gala aan lahayn muxuu ahayd inuu keenana waqti dheer ayay qaadanaysaa in la soo dhiso in la soo taago lawyerada muxuu ahayd ugu badan muxuu ahayd prosecutor risk oo dadka dambiyada ku soo wogi jiray oo ka shaqeynayay gobollo fara badan oo xitaa gabar Seenab Axmed la dhaho muslimna ku jirta ah ku jira lawyerada uu qabsaday muxuu ahayd Miller uu qaatay Jeff Sessions hadduusan is-casilin mar dhowaa la ceyrinaa Jeff Sessions. Jeff Sessions ma sii dahaayo. Sababtoo ah madaxweynaha wax kasta inuu khalduu rabaa wuxuuna muxuu aheyta eedeynuyaa wax walba saaruyaa Jeff Sessions. Wuxuu dhahooyaa Jeff Sessions waaye kan markuu intuu waxaan damcay inuu sameeyaba la dhaho waxaan lama sameyn karo sharciyan waxaan lama yeeli karo Jeff Sessions uu eedooyaa and New York Times ka ayuu la hadlay marka wuxuu yiri hadii uu dhahayo aniga laga wareejiyo baaritaanka ruushka muxuu igu sheegi waayay sababtoo ah shaqadan umaba magacaabeenba marka madaxweynaha iyo Donald iyo qareenkiisa guud waa ka dhex taagan tahay ninkiisa xaafada wakaasa waa is-casilay koo kale hadda keensaday mid oo nacayn muxuu ahay tabar ugu barabaganda badan yahay oo TV-gu ka shaqeyn jiro waa dadka warka badan oo laga warbadinin oo Fox News iyo meelahaas la keeno laakiin nin waxaan yaqaana ama caga badan xagga saxaafadda ku sii taagan maahan muxuu ahay nin saas loo sii xurmeynayn maahan gabadha muxuu ahay to Sarah Huckabee Sanders la dhaho way roon tahay ayada laakiin ina xasuusnaatid waaye Donald Trump ina u shaqeysa it's like adoo u shaqeynaayo cunug laba jir ah shan jir camal ah taas hadda intaas uga gudbo oo qayb muxuu ahay to falanqeynteed inta uga gudbo ayaan dhawayto markii travel banka uu aaday Supreme Court-ka oo la isku qabsaday oo la dhahayay bona fide relationship ama muxuu ahay xiriir la taaban karo waa inuu jiraa oo la dhahayay walaalka macnaheedu ma ahan walaalka hadda la furay so ashes almost waxa la iweydiyay muddo ka badan literally 10 jeer 20 jeer maybe walaalka markii la leeyahay fiisayaasha waxay kala yihiin immigrant and non-immigrant visa immigrant visa waxa waaye fiisaha qofka markii loogu dacwoodo waddanka qofka deganaasho laga siinayo oo sharci uu ka helayo waa immigrant visa non-immigrant visa waa fiisayaal kala duwan oo sharci la soconin waay ama booqasho ahaan karaan ama wax kale noqon karaan marka hadii kaba soo qaad aniga oo muxuu ahaa Sudan ama Iran ka soo jeeda ayaydey ay iman lahayd oo ayaydey ay ka soo qayb gali lahayd qalinjabinteeda oo fiisa booqasho ay dalbato kale oo non immigrant visa sharci la soconin oo xilli go'aan kaliya la siinayo muxuu ahayto in loo diido ma ahan ayaydey inay fiisahaas qaadato markii la dhahay walaalka looma diidi karo is the same scenario waa taaso kale ta waay ma ahan in non-immigrant visa walaalka all of a sudden isla markiiba hadda loo furay oo wax cusub ay soo baxeen markii waddankanan fiisayaasha immigrant iyo non-immigrant visa kale midna sharciya la socdo midna waa booqasho marka markii la bixinayo fiisahan oo muxuu ahayto immigrant fiisaha dadka priority gale amal la siiyo oo si degdeg ah duqafka citizen ya muddo sanad gudaheeda lagu siiyay
وقفكه انو ودعوده هويديس يابيس المهو دلي ينكيس امناتيس انتاس وحي ليهين بايوريتي مركا شقاده ودما تقفك في زيزة وعلى ديارنا وعلى سينا walaalka soo haray walaalka waagii hor Soomaalida way xambaaray isku keen jirtay waxaas waxay ahayd in muxuuta arimaha qaxootiga ahaayeen Soomaalida hadda qaxooti ahaan priority ma ahan wadamada fur badan oo kale taaya priority ah in sida Syria kale to priority waaye in muxuu ahayd South Sudan oo kale priority waaye marka laakiin Soomaaliya way ku jirtaa wari qaxootigeedii waa la keenay dad waxa jir 25 sano qaxooti ku jiray een dadkaas waa la keen muxuu ahaayta wixii dib u dejin loo sameeyay waa la keena een marka laakiin dad een hadalkaabiga kala dhumeeybo een dadkaas waa la keena laakiin qaxootigii inta reer 15 qof loo dacwoodo ana kamid dadka ku yimid hal mar loo wada dacwoodo oo 10 qof iyo 20 qof iyo isku soo daro oo jacburis ah oo la dhawaayay Xaliima intaan dhashay iyo maamo khayr intaan dhashay iyo intaan reer Hebel ha loogu daray iyo intaan xal wado oday baadiye laga keenay islaan magaalada Tuula laga soo waday inta jaflo isku siiyo hal guri laga soo dhigi jiray oo dhigi jiri jirin those kind of cases had the jiraan you know cases kaas oo kala hadda lama sameeyo een muxuu ahaayay 10 qof een Soomaalidu waxay sameen jireen ani ma own family ay sameeyay dad waxay soo galeen Canada ee early 90s ka bilowgeedii marka Canada markay soo galeen cabaar joogeen Mareykanka yimaadeen way is dhiibteen markaas ay maxay qorteen reero jawaan ibar ah marka Soomaalida qaxootigeeda waa la aqbalay oo hay'adaha keenay oo durduray ku socoto sheekada marka waxa way markay hooyadood aabahood walaalkood everything soo dhameeyeen reer Hebel adeer aan dhalay eeda dhashay abtiya dhalay waxaas 2000s-kii bilowgiisina waa lagu keen jiray dadka een sagaashmeeyadiina aad lagu keen jiray dadka laakiin hadda arimahaas ma jiraan hadda xitaa cases-kii UN xitaa DNA ayaa laga dhigay oo ma ahan wax oo muxuu ahayd isa soo xambaarkii aan ku jirin dadan isdhalin lagu keenay jiray oo jacburiska ahaa ma jiraan hadda marka please markay la dhaho walaalka macnaheedu walaalka ma ahan in case cusub ama wax cusub hadda loo furay walaalka horta waxa uu u dacwoon kartaa laakiin walaalka fiisihiisa wuxuu qaataa 10 sano fiisa 2 daqiiqo lagu bixiyo ma ahan leena lagu jira dadka qaar 8 sano 9 sano 7 sano ugu yaraan u qaataa waana inuu walaalku ka weyn yahay 20 sano shuruuda waa inaa isla dhalatay no relationship ka saad cadeyn kartaan waa la siina fiise laakiin waa maray xariif dhaalka la dhacay oo kala guuray Soomaalidana een xasilooni ay 10 sano wax ku sugta malahan hadaa dhahdid qofa ku imaanaayo waxbu ku weydiinaa wuxuu ku leeyahay waxaan i waxaan qoomaha ba loo dacwoon kara meeqay qaadanaysa hadii bu muddo 6 bilood 7 bilood ka badan u sheegtid yaa naga dhaaf ku leeyahay waxaas tabar ma buu ahayn uu taga mana soo noqonaayo een koka hadana qof kale ku weydiinaa su'aalaha liiso weydiinaa waqti dheer ay qaataan dadka sida hindida oo kale muxuu ahay tacarabaha qaar kood line americanka dad aad u farad badan oo kala duwanaa isticmaalo qofa loo dacwoona uu shaqeystaa qofkii een muxuu ahay noloshiisu wataa ween muxuu ahay wixiisii uu sameysan oo yaan noloshiisii ma istaagin wax isbedelay ma jiraan maalinkii fiisihiisa uu diyaar noqdo safaarada looga yeera hadii wax kasta checks out oo interview gano ku baaso fiisa la siina oo immigrant visa fiisaha immigrant visa na hadduu yahay waa fiisa dib u dejina oo qofkaas sharci lagu siinayo laakiin marka la dhahay walaalaha loo la sameyn karaa iyo dadkii isxambaarkii no those things ma jiraan please I just want to have inaan aan verify gareeyo taasan rabay inaan sheego oo idin kala qeexo and maybe habeen maalin kale idin tusi doona dadka way looba hadaan hadii idin sheegin dadka hadda imaatay oo koytada ah oo green card ka wali xareysanin inta ambitious sideedaad 25 teeda la gaarin green card ka xareysto bashqadiina soo qaata sababtoo ah application ka waa la bedelay application ka wuxuu ahaan jiray afar page kaliya oo ahaan jiray waagi hore su'aala ah dambi ma gashay maya ma lagu xiray maya inta ma istaagtay su'aala aad u dhib yar oo aad u dhib badnayn aad ku jiri jiray interviewna ma lahaan jirin muxuu ahayto in green card ka waagi hore hadda
in June may had I think a month ago waxay soo saareen application 12 page oo green cardka lagu xareysanayo. Applicationka green cardka waxaa la dhahaa I-485 updated oo cusub a la soo sameeyey. Applicationkaas waa 12 page inta su-aalaha intay degan tahay intay ku dhalatay iyo xaggee istaagtayda ah waa 2 meel. Inta kale waa su-aal, waxaas ma maqli su-aalo aad u fara badan oo dadka badankiis weliba soomaalida markii su-aalaha la weydiinayo maxaa ka galay leeyihiin. It's a government, wax kastaa ka galaysha dowladda waaye. Dowladda hadday wax ku weydiiso maxay kaloo qabataa dowladda hadday su-aashaas ku weydiinaynin? That's actual job kooda waaye, shaqadooda loo xil saaray oo usoo kala ahaan subax walba saadiga muxuu eeyto inaa u xamaal doonatid ugu tagtid u aadid oo kaleeto ee ayagan usoo shaqo tagaan inay su-aalahaas ku weydiiyaan. That is the actual job. Ma ahan qofaa su-aal weydiinaysaa markaas waxaa dhahaysaa waxaasi waxaasi waxaas maxaa ka galay waxaas intay maxay yihiin maxaa ii weydiinaa iyo you know waxaas maybe anaga la 30 sano la soo dhaafay waddan burbursanaan aan muxuu ahayto generationkayga waliba aan ku soo kornay weligeen dowlad maana arkin dadkii waaweynaana qaarna baadiya jiri jireen qaarna way u shaqayn jirin qaarna waxay ahaayeen dad aysan u shaqayn jirin. Marka waxaas may arki jirin adduunyada way sii bedelaysaa arrimaha dhan way sii qaarkood way sii adkaan wayaan. Dowladda Donald Trumpna immigrationka xoogay saaruusaa dowladda markay muxuu ahayd isu soo sharixaysay waxyaaba aad u fara badan ee ballan qaaday. Markay waxay ballan qaadaysay caafimaadkii waa taa aragteen wajigabaxa aragteena ka raacay canshuura la dhahooyaa muxuu ahayto kambaniyada waaweyn 25% laga jari doonaa mid ah is like dreamland inay ku nool yihiin camal macquul ma noqonayso dowladda lacag la-aan ku dhacaysa haddii taas sameeyo ayay lasoo taagan yihiin. Waxyaabo fara badan ayay ballan qaadeen ilaa hadda wax shaqaynooyo oo immigrationka ahayn haba yaraadeenoo dowladda u shaqaynayo ma jiro. Marka dowladda waxa kaliya u shaqaynayo ilaan dadaas soo doorta dowladda ballamo aad u fara badan ee qaaday waxyaabo badan ay tiri waa bedelaynaa cunsuryaashaa soo doortay waxaa la yiri dadkan waa laydinka saaraa waa laydinka ciirinaa dad. Marka dadkaasi u adeegaysaa waxaasoo dhan ay muxuu ahayd ay ka shaqaynaysaa. Marka dadkiina haddaan ku celinaa mar kale applicationka green cardka waa la bedelay waxaa la su-aalo aad u fara badanaa lagu daray interviewyaana lagu daray. Waa is ognahay soomaalida dad badan interviewga waxay jecel yihiin in waraaq loo qoro muxuu ahayd waxaan loosa sameeyo interview waxaa waaye go-aamin kara in green card lagu siiyo in lagu diido. Marka intaan 25 bisha la gaarin dadkiina hadda cusub oo qaxootiyada ka imaaday ama asaaliga ku jooga ama kuwii 92-ga imaaday oo last 25 years hurdayay hadda green cardkiina buuxsada. Haddii kale casho 10 sano ka hor la hadashay oo laga yaabay inay dowladda wax ka gashay ama wax ay samaysay su-aalaha lagu weydiinaa way soo baarayaan waxaad ogeyn adi ama aadan hubinaa ka jawaabaysaa adigana hadhow sharcigaaga meeshaasuu qiiqiil ku galaa oo waa la isqabsanaa. Marka buuxsada inta aan la gaarin 25 bisha bishan August bisha 8-aad 25-teeda intaan la gaarin qofka green card oo eligible u ah ama hadda waddanka yimid ama asaaliya ama iloobay ayaamihii hore lasoo dhaafay ha buuxsado sababtoo ah applicationka hadda shaqaynaya ma shaqayn doono 25 August markii la gaaro. Applicationka cusub kaliya buuxsan kartaa. Applicationka cusub 2 problem oo hor lagu wataa. Mid waxaa waaye su-aalo tiro badan oon cid ka jawaabi kartaaba ay yartahay ama aad u dhib badan oo dadka qaarkiis ay iloobeen su-aal jawaabahooda ayaa ku qoran interview nagu wataa. Awal muxuu ahayd waraaqa la buuxsan jiray waa la dir la dirsan jiray kabacdi green card lasoo diri jiray wax oo interview ama ahayn citizenka bas ani that's the only time aan meel oo immigration ay joogaan aan tagay markaan citizenka buuxsanaya ka hor waraaq la diri jiray wax leel ii soo diri jiray intaas bas ay ahaan jirtay taas way bedeleen. Marka intaas ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo haddii wax su-aalo ay jiraan aan ka jawaabaa haddii ilaahay idmo. Oh, thank you abo maasanta. Maya ducaysane applicationka oo
oo baasaboorka maya kolle ani ma fiirin maalmahan ma arkin laakiin ani waxaan ka warqabo laga bedele male laakiin kaas awalba su-aalaha tirada badan wuu sitay inay su-aalihii maybe bedeleen laga yaabaa 20 beju markiisa horeba ahaa interviewguna isagu wuu watay interviewga hadaadan ku baasin muxuu ahayto lama siinaynin dadka sharciga dad badana ku dhaco mar walba oo lagu soo celceliyaa oo haddana buuxsada waxyaabaha la isugu diido oo ugu weyn markii laga reebo federal haddaadan dembi ka gelin sharciga weyn oo citizenkana waxaa waaye canshuurta IRS haday lacag kugu leedahay immigrationka waxaa ma ku siinayaan like waxay ku leeyihiin ma qof character fiican lama ihi wixii dib hadhow usoo buuxso lacagtii dib usoo xaree this immigration ka as I said waxaa waaye waxa kaliya dowladda u shaqaynayo aan waxay ka dhigayaan more impossible because waxay rabaan inay dhahaan saan oo inay dhahaan kana noo shaqaysa you know waxaana anaga noo shaqeeyey muxuu ahaayto ballanti waa kasoo baxnay berrihana la doorto ha la soo dhawaa muxuu itana soo dhaweeyey inay dhahaan ay rabaan dadkii soo doortay waxay kula noqdaan ay rabaan waxa kaliya marka shaqaynayo waa dadka masaakiinta inay ceerbeersadaan iyo qaxootiga iyo immigrationka wax kaloo shaqaynayo malahan marka taas ayay muxuu ahaayto xooggooda dhan ay saarayaan dad aad u fara badana xitaa raafka xitaa meelaha qaarkooda ka jiri jirin oo kale nin waxaa la sheegayay oo Massachusetts Boston nin joogo oo hispaniga oo muxuu ahaayto weligiis tagi jiray uun waddanka I think dadka aan sharciga lahayn waxay sameeyaan check-in waxay u tagaan ICE u tagaan way soo fiiriyaan intay maxkamadaha sugayaan ninkii waxaa la yiri miya waxba adin loo sheega been ah ka bacdi wixii beenteed markii loo sheegay xafiiska ICE yimid xafiiska ICE markuu yimid qab waa la xiray ninka laakiin lakili wuxuu u shaqeyn jiray nimanka MIT college weyn waayo oo ku yaala Massachusetts Boston uu ku yaala collegekiya marka wuxuu u qabtay lawyer fiican uu u qabtay ma la wadi doonaa ma la joojin doonaa ma la ogo mudaharaad aad u fara badan ay bilaabeen marka dowladda Donald Trump waxay isku dayayaan ma rabaan inay maraan waddo toosan camal literally waxa waaye burcad camal laga dhigay waxaa la yiri waxaa rataan sameeya inta awoodaan maxkamadaha iska ilaaliya sababtoo ah dowladda iyo maxkamadaha isma jecla maxkamaduhu sharciyay ku shaqeeyaan waxay rabaanna way qarbudaayaan oo waxay rabaan sidii booliska caadiga ahaa oo waddan gobolka oo kaleeto inay u shaqeeyaan oo muxuu ahayto ay dadka saas u soo xirxiraan oo kale ayay rabaan ICE oo dadka istaajiyaan oo dadka sharciga weydiiyaan oo kale magaalooyinka kala duwan Boston way fiicnaan jirtay waliba meel Boston waxaa waaye ee aada ugu badan yihiin liberalska demokraadiga ku badan oo meesha xataa accidentiga uu ka dhacay Cambridge waaye oo waxaa ku badan demokraatska laakiin se ayaga waxay rabaan inay dhahaan we are the boss anaga madaxdii ah anaga waxaan rabnaa sameeyneyno saani saana yeelena marka silaas darteed waxyaabo aad u far badan isbedelay basically wax kasto lama filaan camalay noqdeen is unpredictable wixii oo dhan waxa waaye waxa filaysi ma noqonayaan sababtoo ah waddanka sharcigiisa dhowr boqol oo sano waxaaba cunsuriba ha ahaado waxyaabo badan ha ka khaldanaadaan dadka qaar ha u shaqeeyo qaar ha u shaqeyn waayo laakiin somehow wuxuu lahaa waddo loo raaco oo loogu soo hagaago adduunyadana kama ay muxuu ahayd waxyaabo fara badan justice-kooda qaybtooda cadaaladda wadamo aada fara badan ayay ka fiican yihiin xitaa anaga meelahan ka nimaano markii lagu daro oo laluush iyo waxaas meesha shaqeyn jirin oo ismuwado la maray lahaan jirtay wax adduunka perfectina ma jiro laakiin waxaas oo dhan Donald Trump hoos u dhigay okay so su-aalaha oh my god I can't and green card-ka wuu dahaa hadda yes aad buu dahaa waliba haweenka xitaa hadda wuu ka dahaa dad uu 2 sano ku qaato waa arkay iyo ka badan waliba dadka you know the problem Soomaalida ay qabto waxa waaye kulligeen 111 dhalanay kulligeen maxamed cali aan la dhahaa faadumo faarax aan la dhahaa muxuu ahayto cali cali aan la dhahaa maxamuud maxamed aan la dhahaa marka sida loo kala saaro way adag tahay dambi haduu mid ciyaalka xaafada ahoo maxamuud cali la dhaho uu meel gobol ka galay maxamuud cali wadaad ah oo meku sorry tii telefoona soo galay inaan kala jaro waa telefoonada muxuu ahayd dambigii
loo qabsanayaa oo waxaa loo raacanayaa marka waxyaabahaas oo dhan inay soo kala saaraan waaye sababtoo ah soomaalida badankeed qaxootiga ka yimaadeen qaxootigii ma garanayaan meelaha wixiin marka wanwanay dhasheen identity muxuu ahayto crisis aada u fara badan ay soomaalida qabaan weliba xagga sharciga ah inta qof ma malayn karteed aa arkay oo dembi aysan gelin loo haysto oo shaqooyin loogu soo diiday oo almost ay ku qaadatay muddo almost sanad ku dhow inay magacooda nadiifiyaan in muxuu ahayto ay dhahaan annaga ma aha qofkan ay soo cadeeyaan ay inta warqad ka keenaan inta warqad ka keenaan inta ay waxaan sameeyaan sababtoo ah qofku magacag ah wuxuu sameynayaa muxuu ahayto dembi kabacdi adaa lagu qabsanaya marka sharciyada aad bay hadda u daahan wax gaara ma ahan baasboorka nadarano maya waxaan garanaa hadda xasuusta may sharciga sidiisaba one year markii lagu dhahayo 9 bilood haddaa joogtid waa xareysan kartaa always 90 days aa xareysan kartaa marka citizenka kale waxaa lagu xareystaa 5 years 5 sano waxaa xareysan kartaa markaa joogtid 4 sano iyo 9 bilood waa xareysan kartaa green cardkana markaa joogtid oo kaleeto 9 bilood waa xareysan kartaa isagana always 90 days waxaa waaye waa ku siinayaan oo ka hor xareysan kartaa dadka weliba oo heysto asyliga oo isdhiibay oo kale qaali I know 1225 mu ahaa intii oo dadka laga qaadayay ah muxuu ahayto green cardka oo bashqada inay soo samaystaan lacag badan waay laakiin xasuusno haddaa more years aa sii sugtid sida qaxootigoo kale ma tihid waqtigaaga maalinka ee green cardkaas istaambada ku dhuftaan oo ay warshada soo samayso uu ka bilaabanaa qaxootiga wuxuu bilaabanaa kooda maalinka ay lugta waddanka soo dhigaan 5 sano maalinkaasay ka bilaabanee adi 5 sano waxay ka bilaabanee maalinka green cardkaaga la sameeyo ee warshada soo daabacda soo daabacaysa green cardada waqtigaaga ka bilaabana marka haddaa intaa lacagta aa safe green weysid ama aa ku tashan weydaa dhaad hadhow waa xareysanaa asii sugtid more asii sugtid more waqti uu kugu sii kordhaayo waa daa 2 sano sugtid 2 sano kaama go-in markaas uu ku bilaabanaa waqtiga okay su-aal kale okay wixii qofkii su-aal ku celceliyay hadda isoo weydii gadaal uguma noqon karo su-aalaha aada u fara badan yihiin arrinta manisota ka dhacday maraan si fiican uga hadli doonaa kaseska skill waxaa waaye bending waaye oo weli wax badanaa socdo booliiskii ma hadlin muxuu ahayto wax naagtii haddaaya iscashaa la dhahayo booliiska xukuntay a lot of moving parts wax aada u fara badanaa socdo anigana usually ma jecli waxaan xaqiijinin oona soo hubinin inaan sheego marka markay all the details ay soo baxdo wiilkii muxuu ita soo askariga soomaaliga ahaana ilaa hadda meel ku hadlay weli ma arkin aniga oo saxaafaddii xitaa waxay dhahoosaa muxuu hayta weli mu wuu diiday inuu hadlo naagtii haddaayay iscasishay marka a lot of things aa isku dhabaqsan kaskana waxaa waaye kayskii americo muxuu ahayto cadaalad darada ka jirto inteeda badan banaanka usoo saari lahaa sababtoo ah cadaanka always waxay dhihi jireen markii qof madow wali oh booliiska fiican blue lives matter like haddana dadka madowgana waxay dhihi jireen mar walba booliiska eedeyn jireen laakiin soomaalidii I understand in soomaalida ay annaga qof naga mida u yahay oo kaleeto laakiin remember ninka booliis waaye always asiga muxuuhayto booliiska inuu difaaca waaye booliisku u shaqeeyaa soomaalida uma shaqeeyo marka that part soomaalida way loobeen little bit and hadhowti gadaale usoo noqon kartaa oo dhib aada u fara badan ama muxuu hayto dadkii waxaa loo egi karaa sababtoo ah soomaalida shalayto markii la dhahayo black lives matter dadkii ugu horreeyey oo madowga la taagnaa oo booliiska aan sugaynin oo booliiska everything ku eedeynayay ku jireen maantana waxaan galnay dadka dhahaya booliis waaye booliiska muxuu ahayto tilproven guilty innocent ti waaye marka kayska weli a lot of things ma soo bixin but that's I noticed soomaalida si degdeg ay isu bedeshay shalayto blue black lives matter ahayn maantana maadaama anagiina lakusoo duulay muxuu ahayta soomaali haddaan nahay wiil soomaaliya uu yahay qofka geystay dhibka waxaa waaye blue lives matter all of a sudden aan noqono isla markiiba marka
هدي عدن قف موقف ليقانك التاجن عدن هين أو حد بحالة جرتاء ما دبيش سعوت إدن كوادي كرتو قف سيريس كو قادن عيو مجرو قف وحان قن ساحت بدن كل ربلو وين كرو حد بمحو أهيتو إن حد وتي مركا هذا الشد بري هذا الكاجا فا محو أهيتو وين وليس ميا لنا عيو حد بدن كل ربقف لوري جين كرو ودنتيس إك تأه إن تحي أو واحد جار قدق على ما يعذن هنا صبح يسا إن محو هاي تور always Somali ويا ويلك لكن و police like that part Somali the literally while it's كده قطري أول نني منك مذوقة أمريكي police كدي لايين وحنا هين and police كمل إيجين نني منك مذوقة أنا جي نوجين جرك هذا فيري شيك هذا black lives matter this that أنا كجرنا بوران وذني وقيلني ني een muxuu ahayto wa saacab tumeynay wa kasoo qayb galeenay hadeertaana dhanki kala u beernay marka waxaan qoneynaa dhexdu wixii ku dhumay oo waxaan u taaganahay male waxaan qoneynaa dad ay dabeysha qaaday oo kaleeto hadhowtiina cid naga hoos qaadaysa markii you know ninkii waxaan qoneynaa amal intu waxa soo sheegay mar walba beenta sheegi jiray maalinkii urunta soo sheegana aan cidna qaadanin oo hadhowti aan laga hoos qaadin maalinka aan riil u baahantahay oo dhabta ah oo aan rabtid in wax lagu qabto in muxuu ahay ta hadalkaaga la dhageysto runta ah qofaan la dhageysanayn inaan noqonaysa hadda hadba dhan wareegtid always hadda cadaaladu dagaalamaysid cadaaladaadu joog halkaas ka wareegin markaas haddaad muxuu ahay ta dantaada ee dantiis eegta aad tahayna muxumo there's nothing wrong with that laakiin dantaada joog laakiin labuclubax samaynin oo hadba dhan ha u beerin hadda hadba dhan u beerto qof aan wax u hadalkiisa waxba laga soo qaadayn inaan noqonaysa oo cidna hadhowti aysan dhageysanaynin Marka, intaas aan ku ekeenayaa, maybe one more question aan ka jawaabo and I'm out after this. And marku case kama ni soo toosaa wada baxo inshaallah maalina life soo wada gala but there is still a lot of things and maqan marka dad intaas aan ku ekeenaa yes minna ruwaab la dhaafay wax badan la dhaafay khair fara badan aad idin rajaynaa assalamu alaykum